kulanti wanaagsan daawadayaal. Halkani waa xarunta koobaad ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa, kuna soo dhawaada warbixin idinka haynay arlada Soomaalidu degtay iyo caalamka. Oo hadahan oo kale aad kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga Star TV, waxaana warkan idin soo tabinaya islamarkaasina idinla socodsiinaya anigoo ah Xariin Maxamed Koosaar. Qodobada wararkayga ugu waaweyn aad haatan ka bogan doontaanna waxaa ka mid ah: wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo xidhay kulamo kala duwan oo soconaya muddo gaaraysa 16 cisho, taasi oo lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka haweenka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daahfurtay kulan lagaga hadlayo arrimaha maamul wanaagga. Shirkad isku xidhi doonta ganacsatada dalka Holland iyo sidoo kale ganacsatada reer Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee ay qabanayso. Telefishinka caalamiga Star TV ayaa waxaa warbixin idinka diyaariyay xaaladda xabsiga gobollada Bari oo ku yaalla degmada Garadag. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ka hadlay mudaharaado kala duwan oo dhowaan ka dhacay dalkaasi Faransiiska, kuwaasi oo la xidhiidhay kor u kac ku yimid qiimaha shidaalka ee waddankaasi. Akhyaarta hawada naga daawana saynintaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn ee haatan ka bogan doontaan. Intaynaan u gelin qodobadaasi iyo kuwo kale faahfaahintooda, ku soo dhawaada Qadar Xayeysiisa.